hawl loogu diyaar garoobayo dhismaha wadada isku xidha xaafadda Sheeder iyo Jariska Xuur ayaa maanta kulan ballaaran lagu qabtay halkii loogu diyaarinayay daamirka lagu dhisayo wadadaasi waxaana kulankaasi ka qayb galay maayirka magaalada Boorama isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Awdal agaasimaha isbitaalka guud ee magaalada Boorama gudida xaafadahaasi Sheeder iyo Jariska Xuur iyo waxgarad kale isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Awdal Dr. Cabdiraxmaan Jaamacade waxaana uu sheegay in hawsha jidka oo aanan xaafaduna inay gaar ku ahayn ayna nagula jirtay dawladda hoose ay maantana maayirku inagala joogo oo iyakuna qaybtoodii ay la diyaar yihiin marka sida awgeed waxaan ku rajo weynahay in dhawaan dadweynuhu wixii aan u dhex soconay oo meel dhalay ay arki doonaan agaasimaha isbitaalka guud ee magaalada Boorama Dr. Ismaaciil Maxamed ayaa sheegay in jidkan ee ay bulshada xaafadaha ku dhaqan ku yahay ay kontarooleyeen ee ay bixiyeen iyadoo meerkeena la joogo iyo guddiga hawsha ka shaqeysay oo dawladda hoose mashaariicda dawladda hoose jidadka lagu sameeyay magaalada oo jidkana kamid ah qaybta anaga bulshahaan ama xaafadaha naga aadnay qaybteedii u horeysay in horta sideedaba ay 190 diyaar loo tahay qaybteedu horeysana daamirkan soo dhameystirno maanta daamirku dhameystirayay maayirka magaalada Boorama Cabdiraxmaan Shidable ayaa isaguna sheegay inay kaalintooda ka geysan doonaan dhismaha wadadaasi isku xidhasa labadaasi xaafadood kadib markay dadku arkeen inay hadii la iskaashado inay wax soo baxayaan inay meel fiican soo baxayaan jidad wanaagsan la helayo ayay tani waxay dhashay inay xaafadana isku xilqaanto oo ay yar iyo waayeel dhaqaatiir aqoon-yahan iyo cid walba inay xaafadda yiraahdaan inaguna qaybteena sameysano waa caafi